ma in fidiyana warshalay bay dhow dhatiye ku weeri oo been abuur ah fidni weydis ah walil ku weydiyay baan ogaayno marka doogas urumaynin limid ayaa lamada kun itumu in lamada walay oflow shalay ku dhii la ogiye dadkii walaagas ku dambooy dadku mid dhaa doogon wada aan hebel buu hadda masiin araw qoraala ka dhiibi doona marka may wax geeka kulanku may ka sheegane inii walaa ihi dadkaas sheegayaan kadaa'ib ayin waljar ahayn been abuur ayin fidna abuur ayin aradan ilaahay marsi jira aan konton sani mas-uul ahaa lan dhibaato aan injaysidii male lan aan haysto male hubeer haani inti roogona samadooni layin lan samadoonnimidii liindiidin male marka walaal la wada fidna weydis waaye saaliiska dilee waaye ini la erona odagii ahaa dadka lanka fidnidaas wadu shalay inta laka dooradii samaanga lin dooradii lanka kale walaalshay an saasu oo kale lanlin nebi lama lan aadi awka ee mal la doorado fan jacayl lin qabo lin dooradii koo federaalku uu koona maamul goboleed waaye marka dadka iyo haya meel ku fadheeda la waysiin walaa aan geeka inta aan fadhiino dhib ii abuureen aysiinka bilaarine inii caalamka aan ogaahino aan fadhiina marka lanka oo santraalka federaalka ka jaro sandheeri la ere lanka kale inta roogan madiyo la ere aadi aaw ku wali dhib iyo lay ku maqano hubeer aan ku maqanayn biyoosha in degu waysiin lama kursi tolka lahaa magii la siiyo deega waayeen geeri deegase geeri deegase marka ana may qabe nimanku niman dan kale low lanko boqolkoo lagsii banaanko kii toogada kor waa liin qobadaan marka an haddab afaafisiday may waha in dadka iyo e hoo dhib deeru islaanka la liin weydiyaana iyo liin qobadaw wabilaahi towfiiq maxmaan raxiim waliba intanisakoyna geegka taariikhda ee talabaad isha tabil lamaad lamada kun tumi sagaalka shirjara ay doono ka beeniyaana shalay barnaamij iyo ka qabadeen dad tol iska sheegayaan oo qowleysata ah waliba inta ku idaayane wali shalayo kugu been abuuradeen malaaqa guud ee beelo hubeereed oyo ereen waliba aan samaynay gacan yare oo israalo ku eeyay malaaqa guud ee beelo hubeereed wal israalo unku hayna un raalum ku yihiin haduuna ina xildhibaanada koonfur galbeed xildhibaanada federaalka oo beelo hubeereed matalayaan oo shalay hubeer dooradii oo haddana fadaayaan dhibaatada hubeereed inio ku shageeyaan waliba aan ku digaane walayoo fara kala jaraan inio fara kula bahan hubeer haddii malaag fada uu sii duubade intii uusi nooliyan xasan shuur uusi malaag nayn haade haddii ilaahay roob hadduuse dhimadoon hubeer lankii duubado malaag nagade waliba aan sheegane madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cabdicasiis lanka xildhibaanka federaalka ah oo may leeraay in sheegada tolkun hubeereed dhatiye bilaayada ku abuuru fadahay oo isina ogtin kan la dhaladi oo madiyo mad iftiin leerow lamalan isla dhalatiyo lamalan isla dhalatiin hubeer man taliyaayaan talana ma ku dhiibdaayaan waliba eedaayane wal kastiyo abaabulan ini wal hubeereed aanta ma wayan hayn oo lam onog isla dhaladan nin haa doonan wabillahi tawfiq xasin shuru wala kaleb wal maana gaam kurimisaw may kale haddana siinka daray siin faafaahiyey malaag abikir lan la raadlaha ku bilaawe ilaa iyo malaag maxamed ilaa iyo malaag xuseen cabdinuur ilaa malaag xasan shuru horta beelo reer awkan haay iyo malaag hayeen wal kusimad la ahaa maskuugeen la ahaa sidiyo hubeerka may shal degan yihiin deemiri deewin dhatiyoo la ahay way shal degan yihiin bara iyona in sheeg baad irdhiinaysa way shal degay galbeed shal dege galbeed malaaq iyaa lanka ogaayay iyo lahayd bara way lahaytay wakiil lahayd ilaa iyo waqti aan hadda malaaqada si u dhan wakiila bara ka hayd anta haddan maana uni wakiil inaano arahay horta uu baarka lan fiya u leeyahay masdan jirum jaraa'id geek may ba kasaab sinyaa war shalay ku dhigi magaalada baydhowo oo been abuur ah oo beelo hubeereed lagu been sheegay oo lagu been abuuradii ayaa kasaab sinyi shirkaas oo hay england wakiil ee beelo hubeereed wakiilku ee malaaqa guud beele hubeereed malaaq xasan juru maxamuud wakiila ku ey lileeyey warkaasini waa lanku jarna oo war been abuura eeyey
وريسكران ين هاين تولكن لوكو بنشيغي ملاغن لوكو بنشيغي عدينو فدان مركان كادا لو افك او نبدومد بيلو ويرد وركيشلي ميلو كودي بيلو ويرد ولكو كبنشيغي لانكلان لها دور دي مهاين لان تولكتل دي مهاين لان نيسك كوي مهاين لان تدغونا وذان هاي او كان مامور كوفر غربت هل دوانن مركي دمالان الفداي لي واي مركان اي واي سين شيغان خوبر دتيس واي ولكن دا لانكي ملاغان تجران يا ولكن غد ادو ولا فداسو لمد كول بات كول فداسو مسبري مامور كوفر غربت هل دوانن دسوك مركي دير ولا فدا او سين شرو اسكور غبن تجران مركا جائل كي لسين غبي سين ابن بدل هايتان وزير كوهين سو بي هور دير ملاكوهين ونور مدين خوبر ملاكشي حسن شروي ادول كبدل كورتون مله ولا اسينس ملايتان بنتين ويا سينلن ولا سينشل بدل كورتان مله شقيدين كفيل هذا صبره تولك ولك ويديس كسينك فيل لاس ولا سينغ ري تولكين لجر ملاغن لجان قادو بلاي توفي